madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu soo saaray wareegta uu ku bedelay wasiirro ka tirsanaa maamulka Puntland kuwaasi oo aad ugu dhowaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa lagu magacaabay wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda, waxa uuna u dhignaa qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku xigeenka sida tan: xeer ku sima madaxweyne magacaabid xubno golaha xukuumadda Puntland ah. Madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha Puntland markii uu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 81aad, markii uu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, isagoo tixgeliyey shaqada baaxadda weyn leh ee shacabka Puntland ka sugayaan xukuumadda. Waxaa Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bumbo uu u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta Puntland. Axmed Xaaji Ibraahim Cartan Bakiin ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga Puntland. Qoraalkan ka soo baxay Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay Cabdirisaaq Mira Xasan Gabiido wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland. Warqadana ayaa lagu soo gabagabeeyay xeerkani inuu dhaqangalayo marka uu saxiixo ku simaha madaxweynaha, waa uuna saxiixay. Madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa tallaabadan uu qaaday weli ka hadlin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo maalmihii ugu dambeeyay khilaaf aad u xoogan ka dhexiya isagoona madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada xilka laga qaaday uu fulin waayey amar ahaa inuu xilka u kala wareejiyo agaasimihii wasaaradda maaliyadda ee uu Axmed Cilmi Cismaan Karaash xilka ka qaaday iyo midka cusub ee uu magacaabay. Wasiiradani ayaa waxa ay saaxiibo dhow oo dhanka siyaasadda ay la ahaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani. Mariyan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.